السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدنا جمع وناس نسدوا كل تمال وناس نكون سدوا هذا برنامج كنا ورجال سير بوع عن سنع وناس سمينا يعني يا سدوا كل قلب بدي سبورتس كقدم بيه فضلا داود هدي أتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب صار لايك يشاري كومنت كومرنا وحمرك واتك بالله بنا شيكو ينك يورو توان توان تأيدو دم عن حليلك وبدا عاكت يورو بأسر اسمي شاعك قادن قرصور على الحادن دونا كولان قفينا لك الأحمر التلياني إيه سوك الإنجليسك وحدا نغوصو فول لقرانك ومبري لو عيار دونا داود ياشا قيمة بنا كولان كان وحال على الحادن دونا قرصور على داشك مولون ديسك لغو مقع بوجن كوبري كاسو كميد قرصور ياش وو إركسن كغيب قادن اعترتن كي يورو توان توان تسوك لاتن والبهين تنجريسك وحسين عوان كو آداني ينو يه قرصورة او قنسن اما قرصورة دم عن هنتيد او بادن هستحي لغان كو بادا عاكت كوال غلان دام لغو شاقي هنتيد سيني غاريز كو يتمن دبيع شم مليون او بان اما كو دوا سيدة حيتو مليون او يورا ناد وارث انو هستو سيدة هاتن شاع الله قاد حيتا وحو اسكال سوق يكو يا لغو ذا هولم سوك الوحا لشاق نعسي كلا دو انو ليه هاي حي سيما كلا دو انو اصلا ميمار كنن كلا غمق عبا جن كوبرس وحا لشاق انو يغرصورة او قنسن نمان غرصورة اشكا غيب قادن اي ترتن كي يورو توان توان توحان لو ادمد مسولي دو كو ادن كولن كا ميسان كو عرس له انجريس كي ورده يتلياني انو دح دحاديو مال انت حد اسكور ايمان دونان بوجن كوبرز داو دي اشقي ما بدن عليس حقنا سارن سببتو ايو حال غربا laba dal oo koobkan baahi u qabaan inuu dhaxan dhaxaadiyo ingiriiska markii la fiiriyo waxay baahday goob ugu jiraa markii ugu horeysay taariikhan inay ku guuleystaan koobka Euro halka Talyaani ugu dambeeyay koobka inay qaadaan sanadii 1968 si kastaba ha ahaatee ciyaartan waxa laga rajaynayaa garsooraha meel ka adag inuu adeegsan doono dabcan experience uu leeyahay ku aadan mar walba go'aanada uu qaato si adag inuu dhaxaadiyo sidoo kale tan wuxuu ku wanaagsan ninkan in lagu yaqaan dabcan tixgelinta uu muujiyay ciyaartoyda go'aankiisa dabcan ayna ma bedeli karto waxa lagu xasan doonaa inuu qabto finaalaha tartankii UEFA Europa League ee 2018 dhaxmar adleet مدي اولمبي مقصيل سوك لا داوداش كان بدو حالو حسن دون الحد حديث في ناله يوا بجامنس ليغا احمر اتلتيك مدريد اي ريال مدريد او لا بكون افرت تبن عيار marka wa garsoor way are kaas oo dabcan fifa oo diwaan gashata ma caalamiye qabtay sidoo kale tan aad lagu yaqaano waxyaabaha oo dhaxaadin karo kaas markii ay joogtay sheekooyinka yurad waxa qayb ka xitaa in dabcan FA ingiriiska ka codsiyeen dawladda ingiriiska la shaqeeyaan sidoo kale soo kordhiyo staffka shaqaalaha dabcan garoonka ilaalin doona gaar ahaan kuwa amaanka sugan maadaama ay dhacday sama finaalaha kulanka ugu dambeeyay ingiriiska ee Denmark la ciyaareen in dabcan taageerayaal fara badan gudaha garoonka ay soo galeen oo ay lacag la'aan ku soo galeen waliba qaybta dambe ciyaarta ama halftime markii la kala aad xilliga nasiinada ayaa taageerayaal badan gudaha garoonka ku soo gureen iyadoo aan la ilaalin shuruucda COVID-19 sida darteed markii FA waxay qabeen walaac xoogan oo ku aadan ciyaarta maadaama penalty sidaas oo kale dhacdo halftime ka ay dhacday in isku soo gure garoonka Wembley qaadkiisa garoonka aan dambe 90,000 ayuu sare u dhaafay laakiin shuruucda COVID-19 ay wajirto iyo culaysada jira waxaa la ogol yahay 60,000 oo taageerayaal inay soo galaan markaa hadda FA waxay codsan ciidamo farbadan in la keen amaanka sugan si aysan u dhicin kulankii Denmark wixii dhaco kale ta second half in isku soo garo gudaha garoonka oo ay dhacay taageerayaal farabadan inay lacag la'aan ku soo galeen ayadoo dabcan tigidka lagu goosanay ku dhawaad $1,200 Mareykanka haddana ciyaarta hadda finalka waxaa laga yaabaa tigidka qiimihiisu inuu gaaro $2,000 ilaa $2,500 Mareykanka marka lacag intaas la dhiibana garoonka ta soo galaan cadaalad ma noqon doonto dabcan second half ka dambe inay soo galaan dad lacag la'aan gudaha garoonka soo galaan si darteed marka amaanka si adag loo sugi doonaa garoonka Wembley si aysan u dhicin dabcan qaladaadka dhaca kulanka Ingiriiska Denmark dhaxmaray sama finaalihiisa markaana soo qaadana daawadayaash qabada sheekooyin gossip ka jira ayada ciwaanada kala duwan ee sameeyna waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Liverpool oo dhigooda Wolves haatan wada xajood la bilaabay sida kaga soo qaadana ciyaaranka lagu magacaabo Adama Traore oo shan laatan jiray kaas oo lagu qiimeeyay $30 million oo bon sida haatan football insider ee daabacsa Liverpool waxay kalsooni ku qabtay ciyaaranka loolanka lagu jiro inay ku garaaci karaan kooxda Chelsea dhinaca kale Hector Bellingham wuxuu ku wargeliyay kooxda Arsenal gabi ahaanba tababarka qayb inuusan ka noqon doon si lagu ogolaado inuu ku biiro kooxda Inter Milan ciyaaryahankan 60 jirka Isbaanishkan Inter Milan waxay ku doonaysaa amaah inay ku qaadato xagaaga damartoos u iibsan sida haatan shabakada 442 daabacayso dhinaca kale Sergio Ramos oo 35 jir ku biiro kooxda Paris Saint-Germain 2 sano contract oo saxay si bilaash ku qaateen wuxuu banaanka soo dhigay kooxda Man City Arsenal inay dalabi harsada u soo direen waliba Arsenal u balan qaad sanadkii inay siinayso 15 milyan oo bon laakiin wuxuu ka doorbiday inuu aado dhankaasi French League 1 dhinaca kale kooxda Liverpool waxay diyaarinaysaa dalab rasmi ah ku aadan ciyaaranka lagu magacaabo Saul Niguez 60 jir oo ciyaaray kooxda Atletico Madrid dalabkan wuxuu ka bilaabanayaa 35 milyan oo bon sida haatan shabakada ay asay daabacayso dhinaca kale kooxda Leicester AC Milan Inter Milan waxay dhamaantood dalab u gudbiyeen kooxda Barcelona ku aadan Philippe Coutinho oo 90 jir qaabkii amaah lagu siin lahay sida haatan shabakada Sport ay daabacayso dhinaca kale Memphis Depay 27 jir kooxda Barcelona ku biiray dhawaan wuxuu qaatay go'aanka aadan 300% mushaaraadkiisa inuu ka tago si uu kooxdan kaga caabiyo dhibaatooyinka haysta ku aadan dheelitirka dhanka mushaaraadka sida haatan shabakada Goal.com ay daabacayso dhinaca kale Everton waxay diyaar u tahay inay iska iibiso weeraryahankeeda lagu magacaabo Moussa Kean oo 20 jir ah kaas oo xilciyareed kor amaah kula jooga Paris Saint-Germain laakiin Everton ciyaarankan waxay ku doonaysaa oo kaliya toos in lagu iibsado ee amaahda kuma fasixi doon sida haatan shabakada Athletic ay daabacayso dhinaca kale kooxda West Ham United waxay doonaysaa gacantina ku dhigan goolhayaha Swedishka lagu magacaabo Robin Olsen
oo xilli ciyaareedkuna dabcan kooxda kubadda cagta Everton ama kula joogay 30 jirkan waxaa iska leh kooxda Roma. Sidoo kale Golayan wuxuu bandhig harsada ka sameeyay tartanka Euro 2020 oo Swedishka dabcan wacdare ka dhigeen. Saa darteed haatan waxaa la sheegay West Ham United ninka lagu magacaabo Olsen kaligood kuma ahan ee kooxda Atletico Madrid iyo Lille labaad goob xoogan ku hayaan, sida haatan shabakada AS iyo West Ham Zone ee daabacayaan. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay kalsooni ballaaran ku qabaa inay heli karaan Paul Pogba oo ay ku qaadan karaan qiimo jaban oo gaaraya 10 milyan oo pound xagaagan xilli Faransiiskan lagu wadaan iska diiday qandaraas kordhin. Hadii ay taasi dhacdo waxay ka dhigantahay Paris Saint-Germain waxay gacanta ku soo dhigi doonaan Pogba oo 38 jir ka mid ah ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan, sida haatan shabakad Star ee daabaceyso. Qodobada kale soo daabacay waxaa qayb ka Luis Van Gaal 39 jir macnaheeda hore u soo leeliyay dabcan Ajax, Barcelona, FC Bayern Munich, Manchester United iyo kooxaha kale ayaa la sheegay dabcan haatan mar labaad inuu qaban doono jagada xulka Holland, wuxuuna kala wareegay Frank de Boer oo dhawaan raacday sida haatan shabakada lagu magacaabo Express ee uu soo daabacay. Sidoo kale hadii aan fiirno sheekooyin kala jiraan waxaa qayb ka Chelsea weeraryahanka Oliver Giroud oo 34 jir waxaa la ogolaaday inuu ku biiri karo kooxda AC Milan 2 sano contract uu la gaaray. Milan waxay ku wareejinayaan Chelsea 2 milyan oo euro. Ciyaaryahankana maalinta Isniinta ayuu tijaabada caafimaad mari doonaa, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay ku soo biirtay loolanka lagu jiro ciyaaryahanka Faransiiska oo ciyaara kooxda Wolfsburg daafaca ka dheelo lagu magacaabo Maxence Lokrokis, kaasoo dabcan waqti fiican ku jira 20 jirkan waxayna doonayaan gacantina ku soo dhigaan Spurs xilli ay dul tahay 30 milyan oo pound, sida haatan shabakada lagu magacaabo Butrum ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United wiilkeeda lagu magacaabo Tahith Chonky oo aan ognahay xilli ciyaarada ugu dambeeyay ama in lagu siiyo kooxda Club Brugge kadibna Werder Bremen la siiyay, ayaa haatan la sheegay 20 jirkan inuu ku biiray kooxda Birmingham, sida haatan shabakada Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Danilo oo daafac kaga ciyaara Brazil iyo Juventus 19 jirkan wuxuu sheegay inuu dabcan jeclaan lahaa saaxiibkiis Gabriel Jesus oo ay Man City wada joogi jireen inuu ku soo biiray kooxda Juventus xagaagan xilli 40 jirka lagu magacaabo Jesus iyo Juventus baad goob ugu jirto, sida haatan shabakad Sport Witness ee daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka Daanishka wacdaraha dhigay Michael Damsgaard waxaa isku heystaan kooxaha Spurs, Leeds iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Leicester xilli dabcan madaxweynaha kooxda Sampdoria Massimo Ferrara uu sheegay ciyaaryahankiisa weerarka ciyaara 19 jirka inay ku doonayaan lacaga fara badan oo ka bilaabanaya 40 milyan oo euro, sida haatan dabcan Kalshi Mercato iyo Express ee daabacayaan. Dhinaca kale tababaraha kooxda Everton ku cusub Rafael Benitez wuxuu dalbaday daafaca Faransiiska Barcelona ciyaar Clement Lenglet oo 26 jir in la keeno garoon Goodison Park, sida haatan shabakada Fijijis ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka kooxda kubadda cagta Spurs waxay ku dhowdahay qaadashada ciyaaranka Jabaaniiska u ciyaara kooxda Bologna ee lagu magacaabo Takahiro Tamayuso oo 22 jir ah, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Liverpool wuxuu maamulka dabcan garoonka Anfield weydiistay in loo keeno markay ugu yartay 3 ciyaartooy. Ciyaartooydaas waxaa ka mid ah Kingsley Coman oo dabcan 29 jir u ciyaara kooxda FC Bayern Munich iyo xulka Faransiiska waxaana dul taallo 86 milyan oo pound, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale Klopp wuxuu ka dalbay maamulka Liverpool in loo keeno ciyaaryahanka Hollandiska lagu magacaabo Donjan Malen oo u ciyaara kooxda PSV Eindhoven oo 22 jir ah, kaasoo dul taallo 35 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United waxay baadi goob ugu jirtaa soo qaadashada daafaca dabcan Ivorianka ee u ciyaara kooxda Olympic Lyon ee lagu magacaabo Maxwell Cornet oo 24 jir ah, sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceyso. Isla qodobada taabanaya kooxda Leeds United waxaa qayb ka macallin Marcelo Bielsa wuxuu baadi goob ugu jiraa gacanta inuu ku soo dhigo ciyaaryahanka Ingiriiska garbaha ka duulo ee u ciyaara kooxda Rangers oo xiddiga lagu magacaabo Ryan Kent oo 24 jir ah, sida haatan shabakada Athletic ee daabaceyso. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga aan filina ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ee soo daabacayaan. Markii aan ku bilaabay jaraa'idka caanka Tutti Sportivo waxay dabcan soo qaateen wareysiga uu bixiyay Jose Mourinho. Jose dabcan wuxuu sheegay inuu kalsooni ballaaran ka haysta taageerayaasha Roma kooxdaana guul uu siin doono. Macallinkan wuxuu yiraahday kooxda Roma aanan u imaanin dalxiisna ku qaato, ee waxaan u imaaday shaqo adag inaan ka qabto kooxdana guul aan gaarsiiyo ka dhawaajiyo. Sidoo kale Jose wuxuu sheegay dabcan asigoo Manchester United waqtigii uu joogay koob u qaaday, haddana waqtigiisa lagu tilmaamay mid burbur ah. Sidoo kale wuxuu sheegay xilliga Spurs uu joogana koox uu final gaarsiiyay oo loo diiday ciyaartii finalka inuu hogaamiyo, haddana waqtigiisa lagu tilmaamay burbur. Wuxuu dhahay marka Jose Mourinho koox kasta waqtigan ku qaato waxaa lagu tilmaamaa burbur, halka macallimiinta qaarkood wuxuu dhahay wixii aan qabto markay qabtaan la dhahay guuleystaan. Marka wuxuu dhahay aniga iyo macallimiinta kale farqigaas noo dhexeeya ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen leeyin fadeexa xoogan ku dhacday xilal kubadda cagta Yurub, ha ugu horreeya madaxweynaha lagu magacaabo Kefren oo ay leeyihiin bal dib u daawo fadeexadii ka dhacday gudaha garoonka Wembley iyo qaabka Ingiriiska lagu soo saaray. Sidaa darteed jaraa'idkan wuxuu leeyahay Talyaaniga ma akhbari doonaan in ayagana dabcan laga heliyo. Waxay dalbadeen in kulanka finalka taxaddir badan la sameeyo haddii kale fadeexad xoogan ku dhici doonto tartanka Euro 2020. Sidoo kale Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen kooxda Milan isku diyaarinaysa soo dhaweynta Oliver Giroud xilli lagu wada ciyaaranka Isniinta imaada garoonka San Siro si uu tijaabo caafimaad u maro.
waxay kaloo qodob ka soo qaateen Carnevale oo ah damca madaxweynaha kooxda Sassuolo. Wuxuu sheegay Juventus inay toddobaadkan ugu soo fool wada xaajood la geli doonaan. Juve waxaa laga rabaa inay baxshaan 40 milyan oo yuro. Haddii kale mas-uulkan wuxuu sheegay inay ka iibin doonaan Locatelli naadiga Arsenal oo lacagtan diyaar la ah. Haddii aan fiirino qodobada kale jaraa'idada ay soo daabaceen La Gazzetta Sportivo, waxay dabcan koobarkooda siiyeen diyaar garow lagu jira fanalka axadda dhex mari doono Talyaaniga Ingiriiska Wembley lagu ciyaaray. Waxay wareysi gaar la yeesheen ninka lagu magacaabo Antoni Conte, macalinkii hore Inter Milan. Conte wuxuu yidhi wax cabsi aan ka qabna ma jirto, Ingiriiska wuxuu dhahay dhibaato aan geysan doonaa ayagoo garoonkooda Wembley joogana ka badin karna. Wuxuu dhahay Talyaaniga wax kasta samayn karaan inkastoo uu ka dhawaajiyo Ingiriiska haatan waqtigooda ugu fiican inay ku jiraan. Sidoo kale La Gazzetta Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Ingiriiska oo loo hiliyay. Waxay dhahayen dabcan UEFA ayaa dambeen qorshahan in la soo saaro Ingiriiska. Ilaa haddana waxay dhaheen mas-uul ka tirsan UEFA oo ka hadla ma jirto ceebtii ka dhacday gudaha garoonka Wembley iyo qaabkii Daanishka lagu reebay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen jaraa'idkan kooxda Milan oo ay dhaheen Salat Ibrahimovic sida uu dhaqsiyaha badan ka soo kaban doona dhaawacii gaaray iyo qaliinkii lagu sameeyey. Sidoo kalena waxaa garabkiis istaagi doona caawin doona Oliver Giroud oo maalinta Isniinta AC Milan kusoo biiray. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan, gaar ahaan madaxweynaha Inter Milan Steve Zang oo sheegay kooxda inaan la iminaynin oo dabcan raadin doona saamiley kale kooxda ku darsan. Soo kaletana Zang wuxuu leeyahay Inter Milan badbaadinteedan u taaganahay, xilli uu sheegay madaxweyne inuu garab istaagi doono macalinka cusub ee Inter Milan Simone Inzaghi. Sidoo kale wuxuu sheegay projectiga Inter Milan inuusan noqon doono mid gadaal u socda ee uu noqon doono hor u socod. Haddii aan fiirin jaraa'idkan, sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo gudaha Talyaaniga imaaday, ciwaanada qaatay iyo macalin Spalletti oo wareysi bixiyay kadib markii kooxda Napoli loo dhiibay, xilli uu sheegay dabcan Napoli baad goob inay ugu jiraan Emerson Palmieri Chelsea uu ciyaaro iyo ciyaartoy kaleeta. Marka laba macalina waa erayga kusoo kordhan Serie A-da, Spalletti oo Napoli la wareegay iyo Jose Mourinho oo kooxda Roma qabtay. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sportivo, ayagana marka koowaad waxay wareysi la yeesheen Fabio Capello. Capello waa shaqsi aqoon u leh dhaqanka iyo taariikhda Ingiriiska. Waxaa lagu xasuustaa 73 iyo goolkii caanka oo kaga dhaliyay garoonka Wembley Ingiriiska. Ciyaar England laga badiyay xilligaas wuxuu u ciyaaray Fabio Capello xulka Talyaaniga. Kadib waxaa u xigtay macalinka Talyaaniga in 4 sano hogaaminaya xulka Ingiriiska oo tartamo kala duwan caalamiga dabcan Ingiriiska u horseeday inay ka qayb qaataan. Fabio Capello wuxuu dhahay marka Ingiriisku ay awood badan yihiin, sidoo kalena wuxuu dhahay waa dhalinyaro cabsan doonin, halka wuxuu dhahay Talyaaniga ay yihiin tiim mideysan. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxaan u baahanahay haddii aan Talyaanina koobka gacantina ku dhigno. Wuxuu dhahay Mancini waa macalin cajaa'ib badan, wuxuu ku habboon yahay guusha inuu gaaro maadaama ciyaartoys aad u fahansan yahay, sidoo kaletana kubad qurux badan Talyaaniga kusoo kordhiyay. Dhinaca kale Corriere dello Sportivo waxay ka hadlayeen dhahayn finalka axad waxaa loo dhiibay garsoorka lagu magacaabo Kubaris oo Hollandays. Waxay dhahayn waxaan ka rabnaa garsoorkan inuu dhexdhexaadin sax la imaado, waana garsoor waxay dhahayn waa erage kaasoo aan ka rajaynayno in dhinaca iscaab aysan ka imaan doon. Marka Talyaaniga dhammaantood waxay leeyihin garsoorayaasha ayaa dabcan ka cabsanayaan oo ay waxay isleyn Ingiriiska ama loo heliya maadaama Daanishka laga heliyay si jaraa'idada ay warka u dhigayaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan garsoorahan waa midkii dhexdhexaadiyey koobkii adduunka 2014 markay iskoor imaadeen Talyaaniga Ingiriiska oo group stage-ka dabcan 2-0 ay ku badiyeen xulka kubadda cagta Talyaaniga. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo ay dhaheen dabcan special one wuxuu imaaday kooxda Roma. Haatan waxaa loo bixiyay special Roma shaqsiga u qaaska kooxda Roma. Macalinkan wuxuu dhahay kooxdan taariikhiga ah iyo magaaladan taariikhiga waxaan u baahanahay guulaheed inaan soo celiyo ka dhawaajiyay, halka Luciano Spalletti uu leeyahay kooxda kubadda cagta Napoli wuxuu dhahay waa naadi awood badan oo u baahan kooxda in isku toosiyo. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo laabto Serie A-da, inaan la wareego mas-uuliyadda kooxda Napoli, wuxuuna ballan qaaday taageerayaasha Napoli inuu ka farxin doono. Bal markaana tagno gudaha Spain aan fiirino sheekooyinka jaraa'idadii qodobada ay soo daamacayeen. Marka markii aan fiirino waxay coverka siiyeen Diego Simeone, waxay dhaheen the legend continues, haligu wuu sii socon doonaa shaqadii uu sii wadan doonaa. Sababta Simeone contract cusub uu saxay, wuxuu qandaraaskiisa gaarsiiyay Juun 2024, waxay ka dhigan tahay heshiiskiisii 2 sano ka harsanay, 2 sano kale ku daray macalinka Argentinaska. Haddii Alla idmo oo la gaaro Juun 2024, markaas oo Simeone qandaraaskiisu ku egyahay, waxay u noqon doontaa 13 xilli ciyaareed oo Atletico Madrid hogaamin doona macalinkan Argentinaska. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Marc Asensio oo tababarka Madrid bilaabay. Marc Asensio wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan wax badan ka barto macalinka waa erge Angelotti oo kooxda la wareegay. Sidoo kale ciyaalankan wuxuu leeyahay waxaan hadda diirada saarayaa waqti iga lumay dibna u soo ceshto. Wuxuu dhahay aadan u cabsooda dhaawacii igaara awgeed, weligii dhaawac noocaan oo kale ma uusan igaarin ka dhawaajiyay. Ciyaalankan dib wuxuu u go'anaa hadda koor halista u galay, laakiin hadda wuxuu leeyahay dhaawacyada gadaana iska mariyay, macalin cusub baa kooxda imaaday, waxaan doonaa ayuu ka dhawaajiyay kooxda inaan guulo la gaaro. Shabakada caanka markii aan fayna Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen qodob ku aadan Barcelona oo suuqa yaro ka baadi goobaysa goolhaya labaad. Waxay hadda dalbadeen goolhayaha lagu magacaabo Masip oo ka tirsan kooxda Real Valladolid iyo goolhayaha lagu magacaabo Aitor Fernandez oo ka tirsan Levante. Labadan goolhaya midkood ayay doonayaan Barcelona gacantina kusoo dhigaan si dabcan backup ugu noqdaan Marc Andre ter Stegen, iyadoo goolhayaha Brazilianka Neto uu dalbaday kooxdan iska dirto. Saa darteed marka Barcelona baadi goob
koobkooda bilaaban ku aadan sidii ay goolhaya labaad ku soo heli lahayn. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen tababare Koeman iyo madaxweyne Laporte kulan wada qaateen kadib markii fasax uu soo idlaaday shaqada tababarka Barcelona toddobaadkan uu bilowday. Labadaba waxay warbaahinta u sheegeen in xaaladda kooxda ay fiican tahay, Messina naadiga uu sii joogi doono. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Sergio Ramos oo ku biiray Paris Saint Germain laba sano contract u sahay. Ramos wuxuu dhahay Paris waxaan doonayaa jabtar cusub guul inaan la gaaro. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan muranka Ingiriiska dhaliyeen iyo qaabkay ku soo baxeen leeyihiin iyo weeba haatan gudeeda shaki xoogana ka dhashay wadamo badana ka careysan falkii Ingiriiska loo sameeyay qaabkii lagu hili ayadoo iyo weeba marnaba aysan ka hadlin. Bal markaana fiirna shabakad sporti waxay coverkooda siiyeen dabcan macni Koeman iyo madaxweyne Laporte oo kulmeen. Waxay dhaheen we are calm about Messi, markay noqoto arrinta Messi waan deganahay oo pressure badan nama saarno. Leo waxay dhahay markuu soo dhameystay Copa America iyo fasaxiisa qandaraas cusub saxiix doonay isku raaceen labada mas-uul ee Barcelona ugu sareeyaan. Sidoo kale Koeman wuxuu kalsooni ballaaran ka helay madaxweyne Laporte oo sheegay inuu yahay shaqsi ku habboon hoggaaminta Barcelona. Sidoo kale kooxdan waxay sheegeen maamul ahaan in kooxda Barcelona dhibaatooyin kastaa ku aadan isku dheelitirka mushaaraadka sida ugu dhaqsaha badan ee ku xallin doona. Sidoo kale Sport waxay qodob ka soo qaatay madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas oo dhahay ma aqaan xilli ciyaareedka cusub haddii dabcan Messi kooxda Barcelona uu sii joogi doono iyo haddii kale, laakiin wuxuu dhahay madaxweyne Tebas waxaan hubaa hal mid oo kaliya Barcelona inay la mid tahay kooxaha kale Spain oo laga rabo inay u hoggaansamaan shuruucda horyaalka u yaallo, taasoo marka keenaysa in Barcelona laga rabo qasnadooda inay isku dheelitiraan 200 milyan oo yuro mushaaraadka ay bixiyaan hoos u dhigaan. Marka Javier Tebas xinjix ma yaqaano naxariisna uma hayo kooxda Barcelona, wuxuu leeyahay kaliya waxaan la ka rabaa sharciga horyaalka u yaallo inay u hoggaansantiin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Carlos Alena, wiilka Barcelona iska leedahay oo naadiga Getafe ku biiray, waxaa laga siinaa 4 milyan oo yuro. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Sergio Ramos oo ku faraxsan inuu ku biiray Paris Saint Germain iyo macalin Diego Simeone oo Atletico Madrid sii hoggaamin doono maadaama qandaraaskiis uu gaarsiiyey June 2024. daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeen ayaa wargeys surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports kugu dambeeya. Intaasaan kusoo celinana, fadlan feegiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe, saar like, share, comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.